dadka soo qayb galay say wada dhayihiin golayaasha dawladda golaha wasiirada golaha aqalka sare iyo golaha shacabka saraakiisha sare ee dawladda jananada u badan taliyaashii dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadan aada qiimaha u leh ee lagu caleema saarayo ama aan idhaahdo lagu shaacinayo murashaxnimadiisa madaxweyne cabdi dheere sida lagugu codeeyey anaga baarlamaan anahay gacantaaga laan fiirinayna majority aduu codka kusiiyay anagoo kusiinay maadaama abwaanka uu ka saxiixay in lagu codeeyo annagana waxba kama qabno bacda saxaafadda iyo guud ahaan salaanta islaamka ayaa idinku salaamayaa annagoo dhammaan inta ka soo qayb gashay haddana uga mahad celinayno sida diiran ee xurmada leh ee abaabulka fiican leh inaan markhaatigal ka noqonno xafladan maanta hurmuudka uu ka yahay madaxweynihii wax ka soo dhisay galmudug oo haatanna annaga naga mid ah bahdeenna inkastoo dhinaca ciidamadan ay tirsanayaan mudane cabdixasan cawaale cabdibeenti oo haatana dastuurkii haddii lagu kala bixi lahaa iyo haddii kaleba gacanta noogahay mudane yar iga raalli ahaada haddii aan xoogaa yar aan sii taraaraxane oo aan talax tago saaxiibkay iid la yuusan mikrofoonka kusoo boodine maama maanta keliya wax ii tari doonta oo mudug aan ka helayaan rabaaye inaan ka faa'iidaysto indhaadeeg waa raasumaale ugo maanta oo kale umalayn maayo maamaayihii ee wax badan annaga laftirkeena aan eednay ee afdaboolan dahab inaysan boos uga banaanin meesha marka si kastaba ahaatee galmudug waa laga taariikhiliyey qof qof baa looga hadlay dadkii wax badan ee dhexgalayne sida taliya ina qarshe oo hadda ka hadlaayey waa la qabnaa maxaa yeelay ahlumaka adraa bishicaabiha asigaa mudug ka yimid anaga inay mudug iska soo fiicnaanayso hadday iyada fiicnaatana soomaaliya ay fiicnaan doonto nabaddana markaan ay soo dhowaatay saddex arrimood ayaa ka shidaal qaatay waa mare baarlamaanka soomaaliyeed waxaa qur-aanka noo akhriya nin saaxibkeena reer mudug ah oo geesay la yidhaah geesay maalintuu maqan yahay nimanka qur-aanka noo akhriya way bilaabayaan way dhammaynayaan saaxibkay seeraar ayaa ka markhaati ah laakiin geesay rubucsac oo wacdi ayuu noogu darayaa ilaahay ka cabsada war sidan maaha adduunya waa laga tegayaa markaasaa waxay abo haddii bareed mudug maanta allaha laga cabsada ay leeyihin adduunya markaa inay soo toosayso meeshaasaad ka garanaysaa haddana waad arkayseen oo meesha inta soo istaagaysay inta uu jeneraal yuusuf inta cadde uu dadka u wacdiyey min wacdiyey male isagaa shatimay halkaas odanayaal annaga reer mudug horta warkoodaa nagu soo hormaray laakiin barashadooda nin walba intuu ka bartay ayuu hadli karaa ayadoo la leeyahay reer mudugaa ayagana ka allamagan la-aantoodana ka allamagan nin walba marka reer mudug oo maanta degan koonfur weliba dhulkan xaalkiisa allaha og yahay barasho ayuu uga baahnaa annaga dadkii barakamaleydii markay timid sagaashameeyadii yaan wax ku darsanaa yaan wax ku darsanaa lays wada yidhi aniga nin saaxiibkayga sheekh jaamac la yidhaahdo waxaan nidhi xaaladan dadaanan dadow dad ma tahay wax laguma darsan kare rag ku dhicin kara waxna ku dhicin kara wax lagu darsana annaga waad ogtiin saaxiibkayga sheekh jaamac reer mudugan wax ku darsan waa nagu liibaa
بس لكن رجع شيخ جامع الموقف صديو من مرحوم أو ولا عبد أحسن عوار قيم دي دي أي رك هات صاحبه وده هاي المولد مع اللي بيجي رأي أنا قفجي رجع وعين شيخ جامع ميا دهر تان وانين شيد لا ورير جوهرة مولد أبو خير ها أنا بكلام كي جاي ما أدري ما أنا هاي بخيل جود لي أو عمري دجان مولد لا سيد ورأنا يوم نقطع جامع على بحاي ما نشأت جامع هذا أنا على بحنا محدب أولي أنا على بقول أنا على بحين حتى من خوش يقابلني قرط أن جامع على بحنا ما كي عدة أو إيش على بحنا يا ممكن على بحنا مرك هذا لا يبدو iyo annaga istaagalka in waxa ka dareemaysan nireen mudugo awes la dhahayo iyo nin annaga oo jaamac la dhahayo marka halka asan ku mataanaysan lahay waadna ogtihiin oo meelo far badan oo haddaad maanta aad sii tixraacdaan islaam reer afgooye ayaa waxay maqashay meeshii inta asluubta iyo inta u dhaxayso ايه ايه هاي مارتين دي جري تبالا شيخ ابراهيم اسلوبته وما انت بالله مشان بابورت افقو يلغى سورا عاي قل منو قل منو قل منو قل منو قل منو من انت اكي تعالى ايتي تبالا شيخ ابراهيم اسلوبتي تو نحي سرائي اما ان اليوم بي عليك انت مقورت بان قربي عليه الوالي اتقريبيس هاي المشان العمري ماشي سو قالان وا بركاي سنتاي وحنا لهي ما غسنا له دغناي رونتي هورتا ان واخ لاغا بارتو منو وهي كو جيرتا فايده بلاو سومالينا وا سيدي لو شيغي ميلين ان ايي كو جيرين مبا نوراي سبا صاحبتي حسن عبد ايام انجليز كا كو اكل حسن عدو هي إيه ورن عافمات كذا هي أنا وحافظ أما بجن هاي وين وساعد كوريا مشان الصومالي كيف المنحكا هي حافظ دي لما قاعد وعي عداده أتمنى لن تني عدالة والله يا أخي وهذا لا تنا من كل شيء هاي كل سبب مكان سبب تاني أفرتي إنجليز كمان صومالي ولا يقدر مسيا كيس على كارلا Zambian tegi hadda Lusaka goor ay galatay sanwareeyay inuu xaafada Soomaalida idin geeyayna sidii loo wada xaafada Soomaalida idin geeyay xaafada magaceeda ceelasha biyaha marka atuyada ninkii gurigiisa ka soo raqday ninkii guri kale ka soo raqday karoona leh oo dareen muddo inay wax ku soo dhiciyaan ma hane haday ku dhacaan hata waxooda wax la dheeflad ka sugeysaa oo umma ka sugeysaa أدينا واحد لقاسم هيا من حوين عبد النيرو على الأقل وزير في بيرها حتى هنا تقوم تقدر تقدر أنا جالس هوس أنا بوشة جينا أنا جالس هوس أنا بوشة جينا كونفور قلبي هذا لم يسمع هانين شغلة هوس سيجارة ورونو بعد المعامل كمشي في بدنيا هاي دتك أي سيدة في عنا تسود حكشين والله سبرتي إلا إيو وهي سكاشمي اللي سكوا إلو حتى تاريخ ذي لديه جري أسوأ الملك لدوني تولد عني عن كلمة مرير يزريد يعانو اللي هذا مران تاريخ ذا قرأي أسوأ يلي محاتكو هيس جرتين عليه وكاسي بحيرادين علي نور نكي عايو عبد الله عيسى عرب كانك قوهينا عدو غاي نواي waad ogtihiin deegaankaasi waa meesha uu ka soo jeedo gudoomiyihii SYL
شيخ عبد القادر سخاء الدين خليف كودو معلم انت صدن مركا حد عيد اوغاد قاران حد لما اسكو درسنين اور او سو جيري هل هو جي انا ذي لنا هي وزير كبير احنا السبيعيه قال على المسيح هي